maamulka musabbiixin ilaahay hadaa taqaanin oo islaam tihiin guriyihiin ku laabta la saxanood maxayd kaga jiray la saxanood maxayd ka yaala hadii malkumoodkiini iyo waqtigiin u dhamaadeena de halkaas aad ku dhiman doontaan la saxanood imaada hadaan hay jaaliyada SSC ee magaalada Nairobi waxaan leenahay waxaan taageersanahay oo aanu la qabnaa 33 gudida ahayd warbixintoodii hadaba maxaa ka soo doomaray nimanka haysta ah oo reer u shaqeeya oo aan rabitaanka dadka haysan oo aan naga mid ahayn oo fidmoobay waxaan leenahay war badan hadal badan aan ma buuxshay Soomaali hore u tiri kulligeen war ka hargeysa jooga iyo kalaas aanad ku wareegaleysan iyo laptop-koodiga weyn ku tajirkay laptop-ka la wareegayo toobadu hadda inay furantahay toobadu waxa inay furantahay maanta ama toobad la'aan ku dhinta ama dadkiina dhinac ka soo raaca ta kalena waxaan weydiinayaa ummada muslimiinta ah war dad ilaahay yaqaan iyo dadan ilaahay qosay loogu garnaqaa war aslama ilaahay ka baqa oo dhiigga dadkaad xalaalsanaysan iska daaya oo waddankiina inuu kuma haysanay waddankayaga nooga baxa dhul baxantay haddaad hore rajo uga qabteen maanta waa midoobay meel uu joogay baa waa midoobay waana israacay warka ismadayada ka soo baxa ee gudidayada ka soo baxa iyo shacabkayagaas rabitaankiisa aad xasuuqdeen ee aad kaaraha iyo suuga iyo RRU-da aad ku soo xareyseen baanu qabnaa ra'yigooda meel kasta oo dhul baxantay taagan yahayna taasu maanta isku raacay waxa aad samaynaysaana horena waa loo arkay haddana waanu aragnaa waxaanu u dulqaadan karno iyo wax la idinka yeelayo iyo waxaanu indhaha ka qarsanano maaha hadaba quusan maysaana waxaanu leenahay allah haynu quusiyo odayaasha waaweyna waxaan leeyahay adeer ilaahay ummadiina hayni kala mid dhigo toobadu maanta inay furantahay toobad qabsada oo ummadiina dhinac ka soo raaca waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo nimankii hadlay isku sheegay inay yihiin Soomaaliland matalayay ama maamulkaas matalayay Muuse Biixi ee yiri wadad baan la heshiinay iyo halka ay dhulbaanta ka joogaan maanta waxaan leenahay waa niman aan Ilaahay ka baqayn ma garanayo inay intooda badan ama tukadaan ama ay maxay haytay kolay wama odhan karayo xalaal bay cunaan oo dhiigga dadkooda cunaan oo ay ku nool yihiin oo guriga ka dhisteen laakiin waxaan leenahay been bay sheegeen ilaahay bayna ka baqayn been bay sheegeen waad arkayseen meel bay intay soo farfadhiisteen keligood iyagoo ah balay war mutiyeed baan akhriyaynaa yay u akhriyeen yay u sheegeen yay la shireen waa su'aal taagan waxaanu leenahay waa been waa niman waaweyn oo hadda daacimri jooga oo aan beenta ka xishoonayn ilaahayna cabsideysu ay ku yartahay waan beeninaynaa inaan warkaa waxba ka jirin dhulbahantana una la qabin dhulbahantana aynan matalin ilaahay idankiisa waxaan leenahay alla xaqaha idin tuso hadduun xaqa aan alla idin tusaynina allahna kiin dhaafiyo aan leenahay talabaadan ka hadlaya waxa weeye niman soddon magaalada Laascaano dadka ku nool maxay haytay ay ka kow yihiin gudiga 33 nimankaas magaca idin la sheeganaye maalin walba warqad been iyo hadal been iyo odayaal baa la xudxudanaya odayaashab ku camiranaya magaalada in laga saaro waa in magaalada ku jira nimankaas magaalada laga saaro nimanka lagu mudaharaado hadii aan qoys loo soo qabsanaynino 33 nin walba nin buu matalay inuu qorta soo qabanayn oo miiska soo saareen war nimanka ina dhaafiya ama hal sidii la doono haloo galo nimanka ina dhaafiya war nimankaas ina dhaafiya idinkoo wada jira ama idinkoo qoysa sidaa doontaan xal la imaada ina kaahin wuu iska tooxay waa naxsan yihiin isaga warqada iyaga warqada waa loo soo dhiibay waxa weeye waa jaaliyada ku dhaqan Nairobi ee dhulbahante rag iyo dumarba dhammaantood aniga magacaygu waa Saciid Maxamed Cali Saciid Faatax dhowr qodob oo baan ka hadlayaa oo ka jira gobolkeenii Laascaanood ugu dambeyn maanta baaqi ka soo baxay horgaladii keligood ahaa oo ku qabtay saxaafadda guriga hoosta ka xidhan oo yiri heshiis baanu galnay oo waxaan la galnay dhulbahante iyo dadka dega Sool been bay ka sheegeen arrintaa awgeed baanu saxaafadda u qabanay
وحالي نين باوسو هيدي مرتي باوسو هيدي وحيري والله يقى سيحضي عدي باليين لقى سيحضي وحيري تونك هيدي توقع هيدي خمو غطا هدي عيد هشيس لقى الشي وحال أركلا هايدين دادك هشيس لقى لين يقوم ماشا كلن طبعاً شاقان ايا اني متلان دادك سياني متلين متلان مصبحي ايو اسلم وانا قلنا اني متلين باك شركة ماشا كو قبتي صحافة دا وانا تشيب كودة أنا واحد ندرى إنه هذا إنه هاي رير إس إس سوليا سناجي عين صدق يصدون جودية يجرد هذا يدي وقص سجن ماشل الله الله سبحانه ده ما أنت يبقى قوام كذا يجع إنه كور سجينا وحشي صن من كهلا لقعتي مثلاً بين بيشجن دتك كوب بين أبو رانيان ويكم وغلا هاي إنه هدي هشي صن لقعتي ووالله أرك لها ماشي سحفت دكوب قبلني ولا وداركي وحنا أنا وكور سجينا سيدا جود نقصها بدن een saddex iyo soddon ka gudida iyo garaadada iyo dadka hadii laba kuuro yahay een reer laas aanood dadka xunxun oo horgalada oo meesha u shaqeeya een SLM oo beenta sheegaya in magaalada si degdeg ah looga saaro een go'aan laga soo saaro dadka degasool iyo sanaag iyo cayn iyo rubahante waa isku mid wax laga noqdayna ma jirto arintu halkeedii bay halku ka socdaa iyo jihadku ilaa SLM laga saaro dalka oo la iska xurayo وحس بدله وهذا يراته مجرته أرنت أسوا أرن ماشي دي كتمي نكي نفتي دمرمرين يسوي سجى تروح وضرنا سكى هذا أفكار ذنب قبل ما إنه لكنه حنودي شيء جينا أرنت أسوا إنه يتهي أرن بينا يبين أبور عندنا آني متلين أنا أقول بهن تلا آني متلين وأنا في العاري تد كان في العاري جاه وين يسيد دق دق أقرب حان هدي على بكرة الأسعارات وحنا يسيد دق دق أقرب حا قانا هلا قصاره ملك استجوا قانا هلا قطعوا niman kaas horgalada baaq ay jeediyeen baaqas ay dhahayn ee nabad baan la qaatay iyo ee dadkii waa nabad baan la qaateen iyo waxa weeyaan dhulku waa nabad ay ka hadlayaan imarba media isla soo taageeyaan waxaanu sheegaynaa oo aanu cadeynaynaa inaanan ku raacsanay waxa ay halka ka sheegayaan nana matelin anaka horgalada halka ka hadlay ee shilmada xaraanta ka cunay ee musabbixisiyo inaanan matelin nana aan qosayn waxa meelaha kaga hadlayaan umaduna aanay noo maqlin waxa ay sheegayaan ay leeyihiin marba media is soo taageen qof walba arkay inay been tahay een dulbahanteena waa israaci maanta dalkiisina wuu xoreysanaya wayna arkaan inay uga dhamaatay naflacaar bay marba meel kula dhacayaan iyo inay yiraahdaan een waxaan u leeyshiinay dadba halkan marba masaakin yar meelaha ka arursadaan oo dad iska warma qabta aho ama iska baahan oo iska masaakin ama qaar kood xanuunsan yihiin sida qolada horeba sheegtay inay marba meel ay isku urursadaan oo damcaan inay media soo istaajiyaan intaasina waxba idin qaban maysan u leen waxaan u leenahay in shabada SNM waxba intaas idin qaban mayso dulbaante intii aad ku dhex jirteen ee aad isku direysayna way dhamaatay sixirkiina waa ka baxay oo maanta qaban maayo waxaan idin leenahay dhigiin nagala taga oo nabadgelyo dhulkiina ugu noqdo wali waan still dad darisabaynu nahay dhigiinaanu diideyna nagala taga dhigiin oo la qabta dhulkiina dhulka iyaga anaga iskale anaga Ilaahay nagu abuuray een nagama idin xoog badan xoogna maxaan ku raaday hadda tiradan xoog baan ku joognaa dadku joogimaysan oo rag Ilaahay baa u soo jeestay reer laas aanu ee talada loo dhiibay dulbahante ee dhowr iyo soddonka waxaan leenahay taladaas la idin dhiibay een ku dhaqsada oo nimankaas go'aan siiyay horgalayaasha ay magaciina ku qaraabanaya ee meel walba sumcadeen magaciina la maray waxaan leenahay sida u dhaqsaha badan laga soo saaro war nimankaas sidii horeba loo sheegay nimanka ha la qabto nimanka ahna la ka qabto oo nin walba waa la qaban karaa nimankaas ama wadajir u qabta ama reer reer u qabto de nin walba hadii kale saxeexa oo nin walba la saxeexo in halka laga toogto runta in la isu sheego dulbahanta oo ninka horgalka ah inuu nin walba yiraahdo saxeexo ninkiisa nabad iyo wanaag waynu helayna laakiin inta hurinaysaan halkan in hebel marayo in hebel marayo de nin walba garab u haysa wuxuu leeyahay dhin dulbahanta ay uguma soo dhacayo ima dilay markaas reer walba ha saxeexo ninkiisa ee baaq baan soo direynaa anagu ah jahliyada East Africa ee SSC ama khaatumo baaqas marka koobaad wuxuu ku socdaa nimankaas horgalayaasha ah kuwa golaha deegaanka sheeganaya xildhibaanada sheeganaya kuwa wasiirada sheeganaya oo SNM iyo Muuse Bixi u soo dirsaday waxaan leenahay baaq ay sheegeen oo yiraahdeen waa la heshiiyey waa been cid la heshiise ma laha وقال لما يكل من وحجرد لما يكل من جراد لما يكل من جد ده صدق حصدا كأنا مركي إنا كاهن سفر فلسطين وأكوك لك عين لما يتوانك قضب أنا ليسكو فهم وعي جد ده لما يتوانك قضب بيتاعن تهاي لو البهان تندل يدود ماشو شو قال لما يتوانك قضب بتاعن يهاي نن ماذا حبض لك هاي هشيس ما بقلي كرو
markay wadanka ka baxaan oo ka tagaan oo SSC ay baneeyaan markaas ay isaa qooda hadal noo furiyeen marka waxaan leeyahay dhigina ma rabno muuse biixi waa dhigiye cad umad badan buu xasuuqay boora muu ku xasuuqay laascarood buu ku xasuuqay in ka hin waa la mid meesha caalamka waxaan leeyahay nimanka dambiilayaasha ah oo ilaa siyaad bare waxa soo qirtay oo muuse biixi ciidamada siyaad bare ku jiray kuwa diyaaradaha barbare ku duqeynaya isaga ka mid aha maantana iska dhigay siyaad bare qabri ku jira uu leeyahay waana la xasuuqa muuse biixi waa dhigiye cad ina ka hin waa dhigiye cad boora miy laascarood bayaga dad ku xasuuqay 120 qof oo laascarood lagu xasuuqay buu wuxuu leeyahay waa ka tacsiinaya rabshadaha intii ay soo gaadhay rabshadaha intii mudaharaadka ku waxyeelobay waa 9 qof ama 10 qof kama badna laakiin 120 qof oo uu laayay oo muuse biixi uu haldoorkii uu dhulbahantay ka dilay wax garadkii culimadii ganacsatadii 120 kaas meel bay ku qoran yihiin lamana ilaawi doono adduunyo aakhiraan waa lagala xisaabtamaya waxaan leenahay annaga maamulka muuse biixi ilaahay hadda taqaaniin oo islaam tihiin guriyihiin ku laabta laascarood maxay idin kaga jira laascarood maxay idin ka yaala hadii malkumoodkiini iyo waqtigiin u dhamaadeena de halkaas aad ku dhiman doontaan laascarood imaada haddii ajashini ay wax ka laaban tahayna hargeysa iyo gabeli orod ku noqo garxajis ismahayno waxaan usahayna waa maamulka jeegaanta iyo muuse biixi ee dadka kala daris wanaag baa naga dhaxeeya waxaan leenahay been abuur weeye odayaal lama kulmin wax garad lama kulmin lama heshiinin wax SSC maamulkeeda iyo wax garadkeeda waxay la heshiinayaan Soomaaliland maalinta ay taako ay SSC leedahay ay ka wada baxaan waxaanu ku qanacsanahay 30 gudiga ahaa iyo 12 qodob ay soo saareen iyo garaadada ay wax garadka beesha dhulmaantay maxay isku raaceen dal iyo dabadba maamulka Soomaaliland inuu baxo rabitaan awalba kuma imaan xoog iyo quri caaradiisa ku yimaadeen haddana waxaan leenahay dad islaam haddaa tihiin bartiinu ku noqda nimankaas gooni u goosatada ah iyo nimanka kan horgallada ah ee horboodaya oo maalin walba intay shir qabsadaan yidhaaha waanu la heshiinay shicibkii waanu la heshiinay shicibkii shicib ay la heshiinayeen ma jiro cid meesha ka rabtaana ma jirto cid doonaysaana ma jirto haddii ay xukuumadii jirto annaku waxaan oran lahayn hal la toogtoogto gebigood haddii walaalkay dhalay waxaan la toogashashan xabadood baan ku qori lahaa nimankaas waxaanu rabnaa inaanay shir dambe halkaa ka qabsan maalin walba halkaas ay ka hadlaan wuu hadlay wiigii hore way hadleen waxay yidhaaheen kii guddoomiyihii taleex guddoomiyihii xudun guddoomiyihii kala bayd guddoomiyihii laascaanood waxaa dhanba halka ka hadlaya been iyo bilaa damanaah miidhanba istaba socda man mataan su'aal iyo sanaad cen man batalaan namana aha namana soo galaan had tageen meeshay lacagta ee shilimada ka qaataan nimankan horgallada ah ee waashay ee dhiiggii tolkood ku mamay ee isqaban kari waayey ee damiirkii ka lumay markii horeba soomaaliland waxay soo catay ninba ninkuu ka liitay rag fiican oo dirci meesha nooma gelin umana ogola oo waxa weeye waxbaan wadaale waxba kulama lihi meedh kulama li kulamana samaysan ninba ninkii uu ka liituu ka haysanayaa wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaayay kana idin matelaan warnama matelaan wallaahi maanu dirsan oo billaahi maanu dirsan oo tallaahi maanu dirsan oo wallaahi nama matelaan oo dooni mayno oo ma rabno oo nagama mid aha haddaad maanta layso wallaahi billaahi waa burooy naga go'ay anaa ku hadlayaa magaca jaaliyadda nairobi ama kenya waxaanu cod dheer ku leenahay nimankaas calooshada shaqeeyayaasha ah ee lasoo dirsaday ee xabsiga hargeysa ay ku jireen laga soo saaray kulligood kii wasiir ahaa iyo kii xildhibaan u ahaa iyo kii agaasimo ahaa bay la yidhi laascanood orda aada oo dadkiina soo laayo oo dhiiggooda ku soo fooldhaqda waxay sheegayaan inaan waxba ka jirin waa dad u soo shaqo tegay inay shacabkooda si ay u xasuuqi lahaayeen oo u gumayn lahaayeen oo dad markii horeba cadow ku ahaa ay u hoos geyn lahaayeen dad ku soo tashaday waaye taasna runtii ma dhici doonto maanta kadib inay gacantooda kusii jirto laascanood iyaga iyo kuwa lamidka ah ee soo dirsadayba annaga nooma kala soocna ninka hargeysa ka soo hadlaya iyo ninka laascanood ka hadlaya maamulka u wada shaqeeya nooma kala tirsan waa isku haymid mana tirsan doono nigumana jiro wax kasta uu sameeyana wuxuu annaga noo sameeya maaha wax naftiisa iyo isaga u sameeyey weeye waxaan kale oo intaa ku darayaa dhalinyaro yar oo annaga noogu jirtay cilaashida oo quraansaar noogu socday baan arkay maanta la soo daayay oo video laga duubayo oo la leeyahay nabadgelyada iyo ka hadla iyo maaragtay si magaalow tahay ka hadla ciyaalka yar noo soo qabtay cilaash bay noogu jireen baan leenahay cilaash bay noogu jireen caruurta yar noo soo qabtay cilaashkana lagu soo celiyo
أنت سافيدة هيد وهذا وقت هنا مقالة دي دهب كده كوارت أنا محكوش شيء حر وتحي أو أي حرستين عيال كهرنا أنا قلت علشان كوي جينا هنا لسه عليو دت كي والله يو أنت أنا في يومين بقى محسو استاجنا يعني صحافة ده وحكت دبيان وحكت قريان مركا هرس والله محن لا يا هاي ثلاثة مانتا كعنتي نكوتشرتا هل كان كهلكي وكسي سعنا يا دبلون نقل مايو وضياش يا كرادة يو عقاشة وانا كور سجنا ميال هلكا محل يري علي سؤال حكم مع هذا نفعي نكو دوني كوه وهر إساقة وأما هر هرجيسو لا سعنا إنك هذا ما تي وانا ويدين مركز تانا كسيح لكونا صوتوسا.